هرمود ADSL بلاس وأدق عصب وكو سهلة يا إنك كحرناتو إنترنت لحوار الدرية أفر يلا باتنك ساعة كدرسو ADSL بلاس وحكوسينا يا لاند لاينات كل حريري كرتو أصحاب تادا قرابة دا أما أتكفلين كرتو هولا حفيز كعجة كاسو أيلا صعدتو دقيقة فريئة حرموين كلا دوان وقيمة جبن يا إنك صفو دوجو حولن كرتو حساب تادا موبايلك وقار كم إذا فايدوين كأذيق إنترنت كهرمود ADSL بلاس قريقة حفيزك أما حرون تشركة دادة استعمال ADSL بلاس وكو حرنو دوني دا بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا داود يالكو سو دواد وركا تي في سمريوس او سيتوسا يدين كاغي بان يا مغالدا مقدشا قودبدا او دور كورونا وركا يغا اد كو داودونتان وخا كاميدا رئيس الوزراء الصوماليا يا مانتا خريغا كجري حرونتا تاليسكا قبتا غود اي بوليسكا الصوماليا مدخوينها الصومالي لان موسبيخ عبدي يا مانتا كولن كولا قاتاي مغالدا هرغيسا ارغيغا اي دولدا تركيغا او سو مغاعوداي ودا حدلدا الصوماليا يا وليبا الصومالي لان Soomaaliya oo ka qayb galaysa shir looga hadlayo ka hortaga kooxda Daacish taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay rag ay sheegeen in ay dilal qorsheysan ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door koroon ee warka imigana u diyaar garoobay isagoo faahfaahsan oo idin siyaan baqadaani waxa Xamdi Faarax Usmaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray xarunta taliska qaybta guud ee booliska Soomaaliya wariyaha Cabdiraxmaan Waabari ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya halkan aan joogo waa taliska qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir oo dhawaan lagu sameeyay dayactir waxaana xariga ka jaray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre munaasabad kooban halkaan lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya sida xubnaha ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale duwan oo lagu casuumay munaasabada halkaan lagu qabtay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa markii hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu kormeeray xafiisyada kala duwan ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir intaas kadib waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed kulanka markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdullaahi Xasan Bareysi oo sharaxaad ka bixiyay kulanka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay halkan aan hadda taaganahay waa qaybti guud ee booliska gobolka Banaadir oo runtii maanta Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre uu furay xaruntan oo muddo lagu waday dib u habeyn ama dib u dhis sida ka muuqata وادات اللي إذا كنت سايي شلا سيدا يهدي ما أنت سيدا أي تاي ورنتي كمدة إسعلقان كا المعنوة هاي هراء دولة دولة واغضي وعيدا كبوليس كنا قيبتي سكا قاتي أيا لغود لسي حارون تان قروح دا بادن ما أنت المعنوة هاي وفري سيدا هراء إذا كنت شاقي رئيس الوزارها جمهورية فدرال كسومالي مدن حاس على غيره runti waa muxuu ahay howlo badan oo ciidanka booliisku qabtay waxaa ka mid ah sidaad hore u aragteen hoggaanka baarista dambiyada CID oo ayadana isxilqaan lagu dhisay oo bilicda iyo ka muuqata aad aragteen waxaa ka mid ah dhismaha hadda muxuu ahay gacanta lagu wado xaruntii hore ee oto oto ayadana waad aragteen aan u malaynaa waxaa kaloo dhisma ka socdaa xeradii daraawiishta oo ex-sheeler loo yaqiinay waxaa kaloo dhismo isaguna ka bilaabanaya mar dhow hoggaanka ilaalinta canshuuraha
qaybta laanta ilaalinta canshuuraha dhammaan waxaa soo dhan waxay ka mid tahay isxilqaankii oo xeryihii lagu dhisay kowno ma joogto meelo badan oo saldhigyaha la dayactiray haddana muxuu ahay maanta mirihii shaqadaas ka soo baxday waa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ah lafdhabarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta guud waxaa hoos yimaada afar qaybood oo qaybaha booliiska ah iyo 17 saldhig intuba muxuu ahay shaqooyinku way ka socdaan waxaan malaynayaa oo aan ku rajo weynaa haddii rabbiga awoodda la ogolaado inay amniga gobolka Banaadir wax badan laga qaban doono wixii faahfaahina oo intaas dheer iyo mar walba muxuu ahay wada shaqayntani waxaan rabnaa si aan ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee u ooman amniga inaan haddii rabbiga awoodda la ogolaado wax walba qof walba geedka uu joogo iyo guriga uu joogo ay ugu tigi doontana dowladda Soomaaliya ayaa ku hoolan sidii dib u dhis ballaaran ay ugu sameyn lahayd xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Waabiri Sam News Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta kulan kula qaatay magaalada Hargeysa ergaga ay dowladda Turkiga u soo magacaawday wada hadallada Soomaaliya iyo guliba Soomaaliland wariyeynaya sarrashka ayaa faahfaahinta warbixintan Hargeysa inooga soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay ergaga uu wadanka Turkiga u magacaabay wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya Master Oglan Baker oo uu helinayo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan Turkiga Ambassador Ali Noyan madaxweynaha iyo ergigu waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wada hadalka dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya siyaasadda guud ee mandaqada Geeska Afrika waxaanu madaxweynaha Soomaaliland u sheegay ergiga in wada hadallada u dhaxeeya dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya maadaama oo aan wax midho dhala laga gaarin ay Soomaaliland dalbanayso in dalalka caalamku ay qayb ka noqdaan wada hadalladaasi sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Soomaaliland u xaqiijiyay ergiga in deeqaha horumarineed iyo gargaarka dawladda Turkiga ku taageerto dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya aanay isu dheelitirnayn sida awgeedna ay dawladda Soomaaliland u doorbidayso in si isku mid ah dalalka Turkiga u qaybiyo kaalmooyinkaasi si uu shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu muujiyo dhexdhexaadnimo ugu dambeyntii waxay madaxweynaha iyo ergiga isla soo gorfeeyeen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliland taariikhda soo jireenka ah ee ka dhaxeysa waya Sir Axmed Cabdullaahi Yasrashka mugbayaha caalamiga Somali News gudaha caasimadda Hargeysa taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay rag ay sheegeen inay dilal qorsheysan ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay wariyeena Ibtisaam Suldaan Maxamed ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaada dhigaysa taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdullaahi Xasan Bariisi ayaa faahfaahin ka bixiyay askari dil ka geystay magaalada Muqdisho oo ciidanka booliska gacanta ku dhigeen shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in ay askariga dad rayid ah oo dil u geystay ay gacanta ku dhigeen isla markaana ay u gudbiyeen maxkamadda ciidanka qalabka sida tilaabo sharci ah looga qaado General Bariisi ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka tirsan ciidanka oo dil geystay ay baxsadeen hase yeeshee ciidanka booliska ayaa ku raajoogo laguna jiro sidii loo qaban lahaa sidoo kalena sharciga loo horgeyn lahaa anigoo ku hadlayo magaca taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha xigeenada hoggaamada iyo dhammaan qaybaha booliiska gobolka Banaadir waxaan rabnaa inaan maanta ka soo jeedino halkan warmartiyeed ku aadan barya dhaweyd dhacdooyin dhacay oo ku saabsanaa dilal ka dhacay gobolka Banaadir oo ay ciidamada booliiska xubno ka mid u geysteen waxaan rabnaa marka hore inaan la wadaagno shacabkeenna aan jecelnahay ummadeenna Soomaaliyeed ee aan madiidinka u nahay muxuu ahay bulshadii aan shalay ka soo dhex baxnay oo aan muxuu ahay weline
هاي كأبتر سنو إن شعبك الصومالي هذه بوليسك بوليسك نقول يا شعبك الصومالي أنا هو كدولينا وعن تعسو ودرينا أنا هاي كهلا يا أفك تليات اللي عجينا ده لما عندك كوجيريودي يقفك كوحيله لكن وعن هذا وحنا هاي إن هو بين كتر سن عيدا كبوليسك أما لما عيدا ماذا قلب كسيده إن أي شعب كودي أي أوذين هو هاي دريسكا أي هو هاي نكل يرادو وقدمين أيين إن أي قعن توضة حبت كل عذي أي قف شعب ديشو آدي آذان وحنا أبن الدرداس وحقوق الدرن نمكل يرادو إن بجاج ليدا موت ليدا أو أد أم ليسو إن أنا يبقى حبيراتي قفك بابو وضعه أو سن مسؤولية دي بسارنين وحضر كيسا جاك بوينت عيدا جوغا أيو سو قليا ولا استاجنا يا ما استاجايو توسو أسو آديا إن لا سمييو تحدير بدن دادك قاديدك وضع مركبنيك عيدا كبوليسكا او تاغن أبنيغا أو أبنيغو دا سوغايا مركو قعانت او استاجو إنو استاجو كدي مركي الله بيو إنه يهاي قف عيب كسلينا أو إسكشة قيسنا يعني ولا سودينا هدول نقدر قبنا كسرنا حلو انتي هنا وهاي وعلى ربي ولا إسك قبنا يا مرك الشعب كوحان وهاي مر لباد يمر سدحات بك عصنينا إنه يقعد نقص يان سويد أمنك نك الشعب كا إنه قد أنت سمع وهاي تحدر درا أما أولا كأنه قد أنت وحول بوا إنه حنون بدنيا مسؤولية عن سارا إلهي درتي سونو ساري هاي وواجبات كني وكرام مديني إن الشعب كنا جمعوا هاي قرب كقبسنو إن نلا شقيان إن سوجيدنو معها حبنا عيدنا كل عضي إن يكون عضو وحن أنت أسكسي دريا عيدا كستم كلمة النوجو حنوم بدو حواي نن شعبه أيال الدلي نكد لنا ووفا كذا نمان وحامهاي واجبات هو اللي بحيي إنك أسكري قف كست أي قف دلة إن أنا يدعن دبلي أيهاب تيدا لا أقولين هاد الشيء ولا جد بيتاس نك أسكري جا أي واحد دلة إن قابط اللقو قبطنا وواجب مقدسة وحين سار انتهي مال والبا عدا مسؤول ككاء الحجينا ما ذحظ أوقه تيك بوينت جاس وحكل عين أما جوارديا ماشى سلدي جاس وحكل عين عدة مسؤول ككاه أيام مسؤولية كريسة لكن لو ما دول قاضن كرلو ما ندول قاضن دونه نينا أنت نندي قف دلي أيام هو هاي أسكرية أول لبسن أيا كعر لجوبتي لو هو هاي وحكدلي دمان وحكل عيق عن تعيدا كبوليس كسوماريد أنت أوبن ولا غبتي وحان اللوجود بيا محكمة دي أود دولة هاد كيس كاس قاديس جيسة نمحو هاي حال نناجرة ومحو هاي قف دلي إساقين والوغرات جوغا مانا لغا هراي وانا لصوغة بنايا دلال كي هرور لعيني والا وضا قبتي وحال لغولا حساب تما يا عيد كاستا اي مسؤولة اي عيدا كاس فالك جيستي تلابك قادي وايا إساق ايا بوس كيس قلا وانا شرعي ابتزام سلطان محمد ابتزام فني سوم نيوز تي في مقدشو سوماليا يا وحي كيقيب قليسا شير لوغا حاليو كوح ذا داعش وريين حسن انتين ايا فافاهين تاور بحنتان انو هيا وزير دولة هرمها تبدا دولة دافدا الكسومالي عبد القادر احمد قير ايا فافاهين كبحيي كولان لوغا حاليا سيدي لوغا اتكان لها حلوغا اروينها داعش او لغوسو قبقبية مقالة دا واشتون اي حنون تهادلك امريكا كولان كولان اي قبقابدي سولهاي دولة دا امريكا ايا وحاكا قيب قلي وزير دا هرمها تبدا دولة دا حلوفضا كهرتقا حقوق داعش وزير دولها أرمها ديبادا صومالي عبد عادل أحمد قير أيا سيدوك الوحو شاقي إن شركة اللغولة فقوري سيدي لسيقا كاشن لها ملن لغوسه ودجيسن لها لادقالنكا كبنكا حقوق داعش عبد قادر أحمد قير أيا سيدوك الوحو انتاسي كدري إن لحكمين لها حقوق داعش حقا كسو فرحانيا ودمالا أي كسو جيدان سيدا دولدها عراقية سوريا waa markii hore ka soo bilaawdeen xogaga daacish waxa maanta boqosho ku soo gaartay magaalada Muqdisho wasiirku xiinka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga Emmanuel Del Rey wasiiradana waxay u timid iyadoo boqoshadan ay daba socoto boqoshada rasmiga ah ee madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku tagay waddanka Talyaaniga dhawaan
تاسی دولت تلیانی که مرکی بوده حجودن قبل نقلان این لدرد درگلین دانو اسکاشی که لبده دولت سومالی یا تلیانی که و حالا وزیر ده مدام این مسئول که تهی اسکاشی که عالمی که از سود ویسی کت می نباقش قبل کردن سوم مرتی و دماد قبل که سومالی من تو قدم بیسی مرکا حیب موجسی یه دیل ده که موقتا سری قبل که گیس که آفریقا من تا او بلابتی بقعصب آن نبوده او به هی این لمالگی شده لسود ویو و دماد یورپ واریس و دنکت لعنتیان ربان این کموجیان سودوین قیمله و مالگش شق آور یا جناسی اصلافس جناسی سلاسمه مرکه وحیاد سودویسی لکلنتی رئیس وزاره دولت فدرال که سومالی مدن حسن علی خیره و قوارمی هر مرکز سومالی کتی لابستی حق دغدغه حق سیاستی حق اسکاشیفا و حکلی باقش استران اوتکتی مذحینها دولت فدرال که ویلا سومالی اوتکتی مرکه حکلی منطقه کقب گشی حفل بندیگه قبل کبندر و اسمی قدومیه قبل کبندر آن دوک مقاله مقدسه اینجینر محمد عبدالرحمن یریزو وی اد اوری اقدی مذاحی شعب کی جوگی قبل که وی عرقتی تاریخ دی مقاله مقدسه یه هرکس سامرتی و حین کوآورتی جو عصب و حکلی وزیر د منطقه لامسی این دولت سومالی ایتالیانیس کاشان دونان حق و حبر شده دولت ایتالیانی که اقدی قدم تو داق و حبرش آرده دیگه قرن جیب سر جامعه دو مده یا از بدال این لسوعلیو از کاشی حق دقن که کد حنجری سومالی یا تلیانی یا اسپاشلی لباده شاع. کلان کنایه گفته که هایی نکیل داد تباتی سیال کدال کوبه باید لذگان که حقوق داعش یا مذاحونه آمریکا که دونالد ترامپ یا وزیر کارمه دیپا دادل کاسی آمریکا یا مذاح کشور تی بهش عالم که یا واحد اسکور راین این سود جزء لوا داغو حقوق کوه دن لذگان که حقوق داعش یه سری لاتر تره ها اغلقی دو دیگه هم با حسن محمد علی حسن تنا سوم نیوز تیفی مقدسو. دولت آمریکان که یا وحی فاهنه در آدایکه به حسی دوکن دنک عرقه و ایکه گیسته دیگر نه هوسی بعد جبهه هوسه وریه نسلات سومالی یا فاهن صور به حنتان لذیاره. ورکه که ایمان ایه قبل که جبهه هوسه یا وحی شیعیان این دیگر کاره ره قبل کاسه ایکه دعای دوکن دن عرقه. دوکن تا یا دعای حالی فید کی وحنا لشیعیان دیار دلوا ملاین یوین ایهین کو آمریکان که ای دوکن تاسی که گیستن سلیگوار لهاین الشباب سرکالو هلی جبلان ایا شجعی این دوکن تاسی للا اکتی حبنو کترسان الشباب او اسکو اورسنه یی آگ دیگان ک آراره اسلام مرکانا قصارو لگو گرسی یی قصارو لگو گرسی یی سدای ورک او دیگن دن عکله داد ک دیگان ک ایا یا گونه کو رمیه این ای مقلن جکت علوس ای دوکن تا اسلام مرکانا ای عبسیسو و جهدی ولولی آن لشاعینین قصارها کسو گاری دوکن تاسی ولی وحد داوان استان ورکا تیوی گسمنیز تیوی مرکان وحد کسو دوتن ورکا یا ور بحنا داد کله عیناسو کل دریان وریاشن خو کلا سوگن قبول داد دلک. ودی دچوکت ده گله وکیل ده سومالی لانا یا کلا لقاتی وزیر کدیگه که یهور مرد رمیگه. کلا انکاسی آیا و حامرکی وصولم مادی ور بهین تله هلا حلبان سعید عرته. من تالک و حامرگوی هرنای وزیر کدیگه اینکه آنگاه گودی چوکت ده گودی چوکت ده نو حیده حوصا گله سی و ده مدت فصلیه ده. مرکا حال کن و حامرات بانو من تا وگم هد علینا وزیر که یه تیم که یهوجامی نیسی. وحنا نكوض هذا اللي جه هولها قرن كيو هيان وربحن في عن أوافين خمتي آدي آدي إن وسير سكري أي وربحن وافي أي نقصي سهولة دجان كا إيو تيم كل هوس أي قرن كيو هيان وسير في عن الفافاسن أي نصي وانا يوم هاد علينا سيد أي وقت نوس نوس وتجيبين إيو وربحن تاي نسيان با وانا حول ما مد كده قرن كا إيو وتجيبات كلا رأيت هاي گست کل وسیر کدیگان کور به این تله داشتی آیا شهر تی گید کل دو نیا این لغو اینو یه گید که گرواگا. اینجا چوکت در برلمان که امانت آنون نمی این کنی وحدریان آدی آدی و نکسن ایام که قاضی نی این سیدهای سواله نوی دیلیان سیدهای نور دگیستن سه وربحین وافی آن وسوسی نی. آدی آدبان فوتی آنو گم هد علینا وحه حسود مدن
إن مركز سو كله واحد دريمي سو إنه كل الصعود أو دير برامج كل الصعود أو دولة كل الصعود أو بربر تاعين يعني إنفارمنت كوا واحد نقول عصب ديجانكو إلى لينتيز يعمل هذا يسبد الشيبة وواحد مودينا هذا نقول عصبيهين لكن سال يعني سلا كان قاعد إنه يمكى إن لقوه إلا جوا يوا جرن واق جرن واق جوا درت وجد كأفدا إيه نقبصدي أضل كيورن قبصدي جد كا إلا استعماله أو لقفة يدستين وباهنا هدين جد كا كفة يدستين وينه هبين يمالين وكافي ضاية البرات كوكو في ضاية الداقسيمات كوكو في ضاية أدار كيسا ميرك استبسود عاصمة دي هدستا ما انتهيستا هدي أنا إنه يسجى استعمالين أو إنه كوز معلوم إني هبين كنت هاجن لي درتي كلا أي نوع يريد أي نوع فايدة سنة حلو ينوع من يوح والبا ينوع قبنا يدبر جو أيام أدانا إنه كوا أنا إنه إلى شن ده حبة ترمي لكن وانو كحدنا وكحكم تقدر والجو جوبي وسرار والجو جوبي هرجيسن والجو جوبي إما كذا نقول ده أنا وينو يلا نو بابور دان أو بعاء يانو يلا وحفر بدينا وير هاوس بي يلا نو ولا جوبي إنت بورت ولا جوبي لكن وحم حسود مدن أو ما أنت عن حطي آد سجوا رئيسني مر هدي اللي بجو بيو أو ما هلي أي ممنوع يهين والله ممنوع أي سبتي وسو جليان مقالة وكتر بان بيكو سو جليان هدان مر كا ضدك كجن عصناية يا ضدك وحكو ريدناية بالله بدو بقاني وعي جودة أنا كرو قادم مارتي هرت وعي جا كهري هدان قفكو فهمتني اللي بعد ضاي بعدني اللي هذي ومشكلة لكن وحماشة كم قن عقابتي وكم قن يضم وحق جناح وين عقابتي أو أحرقي إنك استوى لو حرية هذا أو لو حرية هاي أو تام أنت عن كلنا ركبة وحران هذانا جناح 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 وين بروبلمكو سوقي اللي جو جناح لها markii hore hir galay ee sida fiican u hir galay ee gobol kasta ka hir galay ee waliba hargeysa ka sii hir galay deewu joogsan ganaaxasi maanta ma jiro gobol kaliya oo kooranaya maanta waanu ganaaxna ma jiro dawladda hoose maanta kooranaysa ilaa sanad illa ma sayla mid kooranaysa maanta waanu ganaaxna ma jirto taasina waa shaqayn oo wada taal gudiga waa maxamed xuseen ibraahim zamni yustif magaalada hargeysa gudahaan intaas ayaan ku soo afmeerayaa warka TV ga Sumnis oo si toos ah idin kaga imaanaya magaalada Muqdisho warka anigu Xamdi Faarax Usmaan ayaa idin aqrinaysa aniga iyo baahdeyga la qayb gashay warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono dhamaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabad gelyo wariyaan maanta hawl ma fiiriba laga dhiga baraha internetka badgooyii soo wanaabay hadar maxaa dhacay ila maanta wala daro socota magaalada laga soo saarteen adeer maxaa leedi nader rali aw maxaa leedi ku sameeyay waxba he maxaa dhacay may feegay jeeb kugu jiraan kula isticmaaleeyna adeer may fayma waa telefoonkayga adeer weeyaan ugu may fiimasito telefoonkayga wuxuu yahay 4G plus plus tala somade marka uma baahid may fahmi ya may fahmi ma baahni mara telefoonkayga yaade waa adeega 4G plus plus hadii aan telefoonkaagu lahayn oo aanu ku xinnaa adeega 4G ga ma faaga tala soo qaado waa ku sidii adeer sidee wax shubanaya marka saadaadad isticmaalaysa waxa taabanaysa xidig 88 shan afargees dabeytana waxa ku soo baxaya adeegii oo dhan iyo xidmooyinkii dabeytana ka dootaamad ku shubaneysa waliba ayadoo qiimo dhimis aad u ballaaran lagu sameeyay ha dabeytada markaa aad ka doota wariyaha